wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa waxa uu kulan la qaatay gudoomiye ku xigeenka guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal mudane Maxamed Ibrahim Barre iyo sidoo kale mudane Axmed Yuusuf Maxamuud. Shirkan ayaa sidoo kale waxa qayb ka ahaa mas-uuliyiin badan, waxaana diiradda lagu saaray isxogureysi ballaadhan oo ku saabsan arrimaha doorashada iyo sidii loo dardargelin lahaa habsami u socodka hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashooyinka. Gudoomiye ku xigeenka guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka mudane Maxamed Ibrahim Barre ayaa sidoo kale wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobay waxa uu warbixin dheeraada ka siiyey doorashooyinka qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo dhowaan siyaabo kala duwan uga dhacay magaalooyinka dhuusamaree Baydhabo iyo Muqdisho. Ku-xigeenka xalinta khilaafaadka guddida doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in muhiimada adag ay saarayaan ka shaqaynta qabashada doorasho hufan oo ku dhacda waqtigeeda iyo sidoo kale jaangooynta waxyaabaha la xidhiidha doorashada. James Swan, wakiilka xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqa doorashooyinka ee iminka jira ay muujinayaan sida Soomaaliya ay hore ugu socoto islamarkaana cagta ay u saartay waddada doorashada, waxaana uu ku celceliyey in muhiim ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro doorashada socota laguna gaadho midda lagu dooranayo hoggaanka ugu sarreeya dalka Soomaaliya. Kulankan dhex maray mas-uuliyiintan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay ay isa soo tarayeen cabashada la xidhiidha habsami u socodka doorashooyinka, waxaana muran la geliyay qaar ka mid ah kuraasta doorashadoodu ay ka dhacday deegaano kala duwan. Hoggaanka midowga musharixiinta mucaaradka ee Soomaaliya ayaa dhowaan ku baaqay isku imaanshiyaha shirweyne looga wada hadlaya arrimaha lagu xalinayo khilaafka ka dhashay doorashooyinka, waxaana dhowr jeer oo kala duwan ay dalbadeen in hakad lagu sameeyo socodka doorashada. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afar gees ama xidig 2 afar gees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.